الدنيا يا دمان تكون يرقد شعب ويناد جبنا دي سومالي لان ندوك دو كنو لي غاي دي دو كنو لي غاي من دماتون وحنا عيدة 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 الله ينو قاد سيو مش مشي برواغو ويقول نمات غمنا إذا طرف سمال لان هشا وكو بوليس تهيمة دي غاي حيدونيس يوح على همريو إلى عيدة عيدة دنا ينو قاد سيو نمدان هاي سمال متكسي ونكسي أنت أسمع لك عمري هذا كبحية من عمرك هذا يقتص مالي الآن واحد صحنا وقت يا دي هذا ونكسن وقت يا دولة ده عندك وجهة وحويا والحالة دي وراء سمالة صمرت وحيكون بيز جريزة مرحلة نبضت كي لكن مرحلة دولة ده كشغل زحية نبضين تي هير كي دي ديمقراطية دي بعد ما استرد أسمع لك واحد صحنا هير خرم مرينات نبضين خرم مرين iyo wada noolaash ku saabsan Soomaaliya u sinnaado horumarka iyo nolosha inta taas lagu jiraa waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliya horumarka maanta lagu jiro gaar ahaan wadooyinka infrastructure ka mu wadooyinka iyo qaabka isku dhismaha waa horumarka wadanka ka kowkata adduunka kale marka cagaar saartay wadanka airport ka degtay adduunka waxa uu horeeyay darantay halkii ka duwan waa infrastructure wadanka saa qurux badan guriyo qorax badan badar kaysan taas oo isku xiran waxaan rabaa Soomaaliya markaa waxay taada cagda aga saartay wadadii horumarka maadaama ay maanta mashruul ku tahay sidii Soomaaliland oo dhan la isku xiri lahaa wadooyinka haday tahay salaxday haday tahay maabil gabadh haday tahay la xargabo haday tahay boorumeey la dila oo kan boorumeey la hagaajinay waliba iyadana dhammaystiran tahay boorumeey la dila dila iyo kala baynaad dib loo hagaajinay haddana xaaladda ka qabay كديم تامر كان فيس كان لما نوح نام سنة إن أنا رغاق دونا إلا يحب إلا يسير إن شاء الله إن اللي بيستر دون وغرشا هدي ولد هاي تاي انت عبقى قالوا فيشن كان كجر ميال لزينة وطاس حد كور انت انت عايت بيسير ايد ووضا هذا الذي يودن بيه دقان كحريرة دي دقبا كوكا كاحيدة تقايب قاعدة تدد قبالة دقان كاسل لقونا بدين ايه يعني هل كيب مغمرا يعني انت ماشا واحد تقنا محضر هذا وعدك بانو تقني waxaan u tagnay dadka oo aan is salaamin dadka oo aan is dhexgelin dadka oo iskuulka kala dhigtay waan wada dhiganin dadka oo runtii aad iyo aad u kala fogaaday muddo badan kala maqnaa ilaa iyo dhowristeedkii waxaan alxamdulilaah ilaahay noo suurtageliyay dadaal badan kadib inaan labadii beelood gacmaha isku saaro wada hadal loo furo nin walba wuxuu ka cabanayaa inuu sheego wax badan bay ka hadleen way bees waa hayd la kala lahayn la kala dhintay ka daawaya anagu hadda naga qolay dawladda ka socota wasiirada ah aan xog saaray waxay dhimashaa maxaa weeyo waxa 12 dilba oo noo keenay laguna dooday laguna kala dacweeyay labada qaybo lix dhinaca iyo afar dhinaca alxamdulillaah waxaan ku guuleysanay laba marka laga reebo anagu aan tuuray waayana anagu waqti baan ka bilownay waxaan iyagu nagu kama xatalin karno ilaa dhowr istatik maadaama dowladda hore jiri jirtay laakiin waxaanu ka bilaabaynaa waqtigii dowladdii Soomaaliland bilaabantay shirka burcan laga dhawaaqay Soomaaliland wixii ka dambeeyey unbaan anagu ka garnaqi karna wixii ka horreeyey idinka wixii ka horreeyey idinkaan idhaafayna waan saasaanu ka iyagu ugu daynay waan ku guuleysanay markaa goobtoodii waanu qaadnay 12 waanu 8 kalena waanu kala xukunay xukunkiina loo balansan yahay muddo 15 kadib ah in dib loogu noqdo waxaana probably laga yaabaynay laga yaabaa inay joogaan qoladii guursahay labadii qaybood way diyaar garoobayaan sar ogaanshahayga kastoo dadka duruufaad ay haystaan duruufo dhaqaale haystaan dadka qaarkood ganaax saaray labada qayboodba dilalka qaarkood baanu ganaax ku saaray oo waxa laga yaabaa qolana 5 kun oo doolar lagu ganaaxay qolana 5 kun oo doolar lagu ganaaxay iyadoo aanan magta ahayn taas lacagtaas ee ahayd foon xumadi dilka ka dhacay weyd tiina dadku way ku mashquulsan yihiin si lacagta u urin lahaayeen iyagoo duruufooda dhaqaale liito labada dhinacba waxaan filayaa in shirkadu cusub gudahood ama shirkadu cusub marka dhammaato dhammaan guurtii iyo labadii beelood ay wax ka dhexeeyeen ayaa geed mar labaad ku kulmi doona xariirad si loo sii ama qaado ballamihii loo kala qaado waxyaabihii lagu kala xukumay loo kala qaado taas ayaa mashquul lagu yahay labadan ogaanshahaygana labada dhinacba u reeri waa diyaar inay tagaan ka qayb qaataan.